ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay hawlgal culus oo ay ku qaadeen gudaha magaalada Burco. Waxay gacanta ku dhigeen tiradii ama xadigii ugu cuslaayay maandooriyaha loo yaqaan khamriga ee la soo galiyo magaalada Burco. Hawlgalkaasi xalay ay ku ciidamada booliisku ay ku qaadeen ilaa iyo 5 goobood oo ka mid ah xafadaha magaalada Burco. Waxay saqdiyay dhexe ee habeenkii xalay ay ku waabareysteen ilaa iyo 5 guri, kuwaasi oo ah meelaha lagu soo dajiyo khamriga loo yaqaan maandooriyaha la soo galiyo magaalada Burco. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ee Suleymaan Ducaale oo wacday dhigacade maanta warbaahinta ugu waramaya hawlgalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay ciidanka booliisku hawlgalkaasi ay bilaabeen saqdi dhexe socdeena tan iyo waabariga ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 530 kun oo tan oo loo yaqaan khamriga maandooriyaha. Waxa kale oo ciidamada booliisku ay sheegay taliyahaasi inay gacanta ku dhigeen 17 xubnood oo ka mid ah dadkii keeni jiray khamrigaasi, kuwa iibsada iyo weliba kuwa ka shaqeeya, iyo weliba hub gaadhaya ilaa iyo 4 qori oo ah nooca ay hubka fudud. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer oo maanta hawlgalkaasi ka hadlaya ayaa waxa kale oo warkiisa ku sheegay intii ciidanka booliisku ay ku guda jireen hawlgalkaasi ay isku dayeen dadkan ku hayay khamrigaasi ama mas-uuliyadooda lahaa in ay iska caabiyaan ciidanka, balse ay 5 subaxnimo ay ciidanku ku guuleysteen in ay 4 ka mid ah goobahaasi ay gacanta ku dhigaan iyagoo dhul hoose oo loo qoday khamrigaasi ka soo guray islamarkaana gacanta ku dhigay dadkii ciidanka ka hor yimi. Maandooriyahana khamriga ee ciidamada booliisku ay maanta gacanta ku dhigeen oo ah tiradii ugu ballaanayd ee lagu qabto tan iyo intii ay ciidamada booliisku ka howlgalayeen magaalada Burco oo lagu soo raray gaadiid gaadhaya ilaa iyo 10 marka la soo hordhoobay xarunta maxkamadaha ee gobolka Togdheer. Hawlgalkan ayaa maanta waxaa si weyn uga qayb qaatay madaxda maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaana gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa magaalada Burco, saraakiisha ciidamada ee booliiska iyo weliba sarkaalka u sarreeya ciidanka booliiska oo isagu hoggaaminaya hawlgalkaasi. Hawlgalkaasi lagu soo qabtay qamandooriyahana loo yaqaano khamriga oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa waxaa saaka la keenay maxkamadda, halkaasi oo iyada iyo dadkii adeysanayaasha ee loo haystay falkaasi oo ay maxkamadda gobolka Togdheer la hor. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Ibraahim Naada Yaasin oo saaka dalkaasi la horgeeyay adeysanayaashaasi iyo weliba faldambiyeedka ay gacanta ku hayeen ayaa waxaa xukun degdeg ah oo loo xusqaday xeerka nambar ee soo baxay 2002 ee la dagaalanka maandooriyaha. Waxaa lagu xukumida adeysanayaashii loo haystay khamrigaasi min 3 sano iyo 6 bilood weliba 3,500,000 oo ganaax, iyadoo mid ka mid ah adeysanayaashaasi isaga lagu waayay wax faldifka dambiyeed ah isla markaana xorriyadiisa loo soo celiyay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer oo maanta xukunkaasi kaga dhawaaqay barxad dheer oo ku hortaala xarunta maxkamadda gobolka oo ay isugu soo urureen dadweynaha magaalada Burco ayaa waxa uu ku sababeeyay in xukunkaasi ahay buu yiri mid sharci ah isla markaana loo qudsaday qodobo kala duwan iyo xeerkaasi oo ay golaha baarlamaanku u ansixiyeen la dagaalanka maandooriyaha. Midkiiba xaldan 3 sano iyo 6 bilood iyo ganaax dhan lacageed oo dhan midkiiba 3,000,000 iyo 500 oo Soomaaliland. Adeysanaha shanaad waxaa maxkamadda ku celisay xorriyadiisa Maxamed Diiriye Maxamed 4. Hubka waxaa la wareegtay dowladda. Khamriga waxay maxkamaddu amraysaa in lagu gurguriyo meel fagaara. Xukunkan wuxuu dhacay maanta 4/12/2017. Dhinacyada waxa u banaan rabtaan kamandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaseen Maxamuud Cabdi ayaa isaguna waxa uu hawlgalkaasi ku tilmaamay midkii ugu miisaanka weynaa ee ay maamulka iyo ciidamada booliisku iska kaashadaan sidii loo sifayn lahaa buu yiri la dagaalanka maandooriyaha. Waxaanu xusayn inay tallaabadan ay tahay mid ay si weyn ugu ammaanayaan ciidanka booliiska isla markaana ay abaalgud iyo weliba abaalmarino ay u siin doonaan ciidamada booliiska. Sidoo kalena duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhegalaab ayaa isaguna waxa uu kulankaasi ka xusay inay madaxda maamulka gobolka Togdheer ay si weyn uga qayb qaateen hawlgalkaasi iyadoo sidii ay looga ogaan lahaa meelaha lagu soo dejiyay khamrigaasi iyo meelaha lagu tagayba ay qayb weyn ku lahaayeen. Maandooriyahana loo yaqaan khamriga ee taxadigaas laga maanta lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa isla markiiba maanta lagu gubay goob fagaara oo ay isugu soo baxeen dadweynaha magaalada Burco iyo madaxda maamulka gobolka Togdheer.
iyadoo qaar ka mid ah heeladii halkaasii iyo waliba salaadiyuna ay si weyn ugu hambalyeeyeen ciidamada booliska inay tahay talaabo si weyn loogu dhiirigelinayo isla markaana lagaga qabtay bay raaneen faxshimo waaweyn dadweynaha magaalada Burco iyadoo Sultan Cismaan Sultan Cabe Madar oo ka mid ah salaadiyinta gobolka Togdheer uu si weyn ugu hambalyeeyay talaabadaas ciidanka booliska hawlgalkana la dagaalanka maanduuriyaha ee maanta lagu qabtay shixnada khamriga ayaa waxay noqon doontaa midkii ugu ballaanayay dad ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigaan tan iyo intii ay hawlgallada noocan oo kale ku guda jireen Yuusuf Ibraahim Warsame TV-ga qaranka Burco